fadhiga 3-iyo-tobanaad ee kal fadhiga 4-iyo-todobaad golaha wakiilada dowladda Puntland waxaa shirgudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Maalinta saddexaad ayay xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland qodob qodob uga doodeen xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha Puntland, iyagoo ugu dambeyntiina cod gacantaag ah ay ku ogolaadeen 36 xildhibaan. Xeerka isgaarsiinta Puntland oo ka koobnaa 38 qodob ayaa lagu kordhiyey qodobo muhiim ah oo ka hadlaya iskahorimaadka danaha isdiidan, shuruucda codsiga ruqsadaha, ganaaxa iyo dhaqangalka, waxaana uu bedeli doonaa xeer sharci lambarkiisan uu yahay la ra 15 ee soo baxay 17-kii bishii 12-aad 2007-dii kuna saabsanaa isgaarsiinta iyo khidmadaha. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa natiijada ansixinta ku dhawaaqay. Codayntii xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland iyo lifaaqa khidmadaha ee xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland sidii hore xeerku yimi lagu daray wax ka beddelkii guddiga, lagu daray wax ka beddelkii golaha, codayntii waxay u dhacday sida tan. Koobku waa 8, ogol waa 6-iyo-30 mudaneed, jiidmo waa 1 mudaneed, aamus waa 1 mudaneed, 8-iyo-30 cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed xeerkii isgaarsiinta dowladda Puntland lagu daray lifaaqii khidmadaha xeerka isgaarsiinta dowladda Puntland lagu daray sidii hore xeer weyni, lagu daray wax ka beddelkii guddiga, lagu daray wax ka beddelkii golaha. Sidaas ayuu ansax ku yahay xeerkuna marka la raynaa u seexo uu ku dhaqgeliya faafin karsigaa maqaliyo. Waana nasafin badayaal, aad iyo aad baan guddiga uga mahadnaqayaa runtii waajibaadka shaqo ee xeerasaadka baluusiin iyo sida wanaagsan ay u soo guteen. Inkastoo oo xeerkan ka soo shaqaysana waa ku mahadsan yihin, waa xeer muhiima oo dalku u baahan yahay. Dadkuba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa golaha sida wanaagsan ee habsamo socodka ee muddadii 7 cashe ahay ee xeerkani aynu ku wada jirnay balowu shaqaynaya. Aad iyo aad baan dhinkan mudanayaal idinku mahadnaqayaa. Dhanka kale, golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa loo qeybiyey xeerka ilaalinta afka Soomaaliga oo ay soo gudbisay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland oo guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanku ay akhrinta labaad marsiin doonaan iyadoo maalinta Arbacadaana uu golahu ka doodi doono. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga soo xiray. Qodob kasteed ee 10-aad akhrinta hindisa sharciyadeeda farqadiisa 4-aad way dhaqan gashay. Farqadaasi waxay odhanaysaa waa farqada 4-aad akhrinta 1-aad ee hindisa sharciyaadku waxay dhammaystirmaysaa marka guddiga hawshaas u xilsaaran lagu wareejiyo xeerka qabyada ah. Wayna dhacday, waana lagu wareejiyey. Waxaa inoo arsan farqada 5-aad ee isla qodobka 8-aad ee xeer hoosaadka akhrinta inta sharciyeysiga. Qodobkaasina wuxuu qoran yahay sida tan: akhrinta 2-aad waxaa ku sameynaya guddiga u xilsaaran isaga oo la tashanaya qaybta fulinta ee ay khusayso iyo daneeyayaasha bulshada, iyagoo oo ku soo daraya wax ka beddelka ay sameeyeen, waxayna hor keenayaan golaha wakiilada. Sidaa daraaddeed guddigana waxaan ka sugi doonaa inay akhrinta 2-aad ku soo sameeyaan, akhrinta 3-aadna ay golaha u timaado. Guddigu waxaan siinaynaa 3 cisho oo ka bilaabmaysa berito axada, isniin iyo salaasa. Waxaynu soo noqonaynaa maalinta 4-da iyo 8-da subaxnimo oo aynu marin doono akhrintii 3-aad xeerka mudanayaan. Fadhigu waa inoo xidhaya maanta. Waana salaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, warbaahinta dowladda Puntland, xarunta golaha wakiilada, magaalada Garoowe.